بسم الله الرحمن الرحيم دغستياشا قيمها بدنو وحنو ميشن ان كوسو غدبن دونا برنامج اي سو قبان قابيساي وكالاده وركه اوغادينيا او اوغادين نيوز ايجنسي ان وحنو كفرنقين دونا برنامج كن سوده الكي كليتري من لسناي بو دوان كوسو غارو دو كونفر افريكا اي عيبتي فري حد كرااداي ان برنامج وحنو غلا قيب قادان دونا ان مدخدان فديده هورتيدا ان سيدا مدحا حريرك عالمك اتاليد وغادين يكونفر افريكا مدن محمد طاهر ان يسيدا ان افاينكا ورورك دلنيارة ان او اسيو ودن كونفر افريكا بشير قمان ايو هغانك ارمي بلشيدة ورورك دلنيارة كونفر افريكا غارهان قبل كخوتين ان سراج جفريد ان سيدو كره ان حوهينتا ورورك دلنيارة يارديد وغادين او اسيو ان علي حكم ان محابراش قداد هين دون اني قو عبد الرحمن سعيد طاهر een su'aasha oo raaysa een doonaynaa inaan ku furo waxaan weydiin doonaa een madaxa xiriirka caalamiga ah ee jareed oogadeen iyo konfur afrika mudane maxamed taahir oo aan jecel lahayn inuu nasiyo warbixin kooban oo ku saabsan socdaalkii dhawaan uu ku yimaaday kaliya tiriyo malaysiyana wadan konfur afrika maxamed sii cabdiraxmaan iyo bahda oogadeen news agency runtii markii aan bilowaynay barnaamijkan waxay ahayd bilowgii sanadkan bishii february january dhammaadkeeda meelahaas waxaan helay warar sheegaya inuu malaysnaa uu iman doono bisha may 2012-ka wararkaasi lama hubin ee warar iska soo bitay oo dhacdhacayay bay ahaayeen markii aanu usii kuurgalay waxaan xogtiisa ogaanay rasmiga ahayd inuu ka khudbayn doono macadka hogaaminta africa ee tabebeg taas waxay dhalisay markaa in aanu ku dadaalo sidii aanu u heli lahayn aanu u heli lahayn inaanu meesha goobta ku barnaabaxno waxaa dhalisay oo kale inaanu isku dayno inaanu ku dadaalo sidii aanu ku heli lahayn ka qaybgal inaanu xalla casuumad meesha aanu shirka ku tagno dadaal dheer kadib jaaliyaddu waqti dheer ay ku bixisay dood xukraadin howlgal waxaanu aakhirkii tagnay xaruntii booliiska waxaanu ablan waxaanuna codsanay in aanu bannaanbax rabno middaas oo iyada lafteedu ay waaxdii law enforcementigu ama qeybta ciidanku ay ka yar cagataaleeyeen markii hore oo xoogaa jawaabtu aynana soo gaarin durba laakiin markii dambe aanu xallay waxaanu ogaanay in isbeddel xagga waqtigii uu dhacay taas oo aan uga shakinay in booliiska iyo macadku ay wada xiriireen kadibna markii la iska wargeliyey uu macadku go-aansaday inuu ka soo hordhigo waqtigii aanu annagu ku wadnay waqtigu wuxuu ahaa 25-kii bisha ee hore waqtiga laga soo dibdhigay ee dib maalin loo soo rarayna wuxuu ahaa 24-kii bisha marka sidaasaanu ku nimid macnaha inaanu 25-kii bisha aan nimaadno in laga dhigo macadka sidoo kale saa hore idinku sheegay waxaa barnaamijka idinka qayb qaadan doona bashiir siraaji iyo cali oo dhammaantood ka mid a ururka dhallinyarada ee ardayda ogaadinaya ee waddanka koonfur afrika sidoo kale ka mid a ardayda dhigata jaamacadda jaamacadaha jaamacad ka mid a jaamacadaha waddanka koonfur afrika waxaanu ogsoonahay malle zinaabi markuu yimaaday waddanka uu imaanayay inuu ahaa socdaalkiisu inuu lectur ka jeediyo jaamacadda unisa sidoo kale ururka dhallinyarada ee ardayda ogaadeynaya waxay ka qayb galeen jaamacadda casuumad ka hele waxaan rabnaa bashiir inaan weydiino sidii ay ku heleen casuumadda ay ku galeen jaamacadda bismillahi raxmaan raxiim waad mahadsantihiin saad u sheegtay baa anagu waxaa nahay ardada jaamacadaha waddanka ka dhigta marka kolley waxaa la iska wada warhayaa ninkan markuu soo imanayay waddanka waxaan la xiriirnay ila annaga noo maaragtay aanu xiriir leenahay oo waddanka jooga oo south africana macadkaana ku agridhow marka markii hore maanaan si confirm u ogeyn oo caddayn ahoo fuula maanaan haynin marka intaanaan weli codsanin invitation ama macsuum inaanu ka helo jaamacadda waxaanu raadinay xog inaanu helo inuu ninku imanaya aanu ka caddaynayno xiriir baanu samaynay dad baanu la hadalnay marka kolkii ay noo soo caddaatay inuu ninku imanayo lectura uu ku leeyahay jaamacadda unisa
meeting ay hosti karaysay ama ay marti gelisay Thabo Mbeki Foundation oo lecture kulaha yaa waxaanu helay warqad invitation-kiisa baanu ka helay online-ka intaan raadinay Google baan weydiinay markaa waanu helay inuu halka ku imanayo markaa dad baan la xiriirnay hadda ma doonayo si publicly inaanu sheego shakhsigu ahaa ama qofkii noo soo dhameeyey markaa waxaan la weydiistay magacyadanadii waana gudbisanay markaa way ka hor intuunan imanay ninkan kada markaa waxaa saddex isha intuunan imanay ka hor baanu helay oonu warqadanadii helay markaasaanu saasaanu shirka ku tagnay shirkuna shir weyn oo wuxuu ahaa caalami ah diblomaasiyiin iyo madaxweyneyaal baa kasoo qayb galayay oo imaaday marka saasaanu ku helay masuumka waxaan u maray markaa wada adag oo aada iskama sahlana in layska galo waan ka shaqaynay bareeshar culusna waanu saaray laakiin ishii ama shaqsigii noo soo dhameeyey hadda halkan inaan ku sheegama doonayo bashiir aad buu mahadsan yahay waxaanu ku noqon doonaa maxamed maxamed waxaa sheegtay inay taariikhdii 25 May si official loo cadeeyey inuu waddanka uu imaan doono qorshihiina utaa ku aadanaa kadibna waxaa soo baxday taariikh 24 oo taas ka dambeysa maadaama labada muddo ay isku dhow yihiin qorshayaashiinii faraha badnaan aad ku aadiseen 25 bisha isbeddelkaasi kahortagiinnii iyo fashilintii aad u diyaargarowdeen jaariyad ahaan sidee baad marka dareemi kartaa in dadaalkiinnii labada maalmood maxaad ugu talagasheen taariikhda 24 oo si degdeg ah idinku timid runtii markii aad ku jirto howlo noocan oo kale waxaad kullii marka hore ku talagelisaa inaad qorsho koowaad samaysato iyo mid labaad qorshaha koowaadi waa kan caadiga ee la hiigsanayo ee ah in 25-ka bisha banaanbax lagu sameeyo haddii uu kaasi dhici soobo maxaa meel ku oolaa waa inaad mid labaad leedahay markaa oo aad ku soo noqoto sidii unbaana dhacday oo qorshaha iyagii hore ma filin sababta waan filaynay in isbeddel ka imanayo waana waxaan rajaynaynay oo sababtoa markaad fiiriso habka ugu howlgalo ninkan la yidhaahdo mala zanaawi waa wax aad calaamadaad ka akhrisan karto yacni habdhaqankiisa sababtoo ah waxaa dhacday in la qarinayay ilaa bishii February March April in la qarinayay in macnaa ninkaa la sii daayo oo May dhexdeedii uun la sii daayay inuu ninkaasi iman doono meesha marka taas waxay ku tusaysaa cabsida iyo walaaca ku jira meesha marka balan qorshahayagii labaad baan u gudubnay oo ahaa inaanu wareejino focuska iyagii ahaa inaanu 25 ku banaanbaxno macadka kadibna waxaanu u wareejinay safaaradda oo uu ku qoraa inuu yimaado subaxa 25-ka taa iyada dhinacaasaan u barbarinay sababtoo ah waan u sheegnay qoladiin aanu ka codsanay inaanay suurtagal ahayn 25-ka haddii laga soo rarray meesha inaan ku banaanbaxno kadib xaggaasaan wareyn tii 24-ka markaa lagu yimaado wadashaqaynta ururada bulshada iyo ay jaaliyaddu leedahay iyo jaaliyadda ka dhexaysa oo meel fiican maraysa awgeed waxaa suurtagal waxaa noo sahlanaatay in aanu ku samayno blaankayagii labaad inaanu howlgelino blaankayagii labaad oo ay kow ka ahayd owsu oo iyadu qayb laxaadle ka qaadanaysa islamarkaa sidaa uu bashiir sheegay waxaan u howlgalay inaanu helo invitation taas oo sahlaysay in la galo gudaha iyo inaan samayno group labaad oo isagu aan ku jirintaa oo ah meesha kulahayn yani invitation way adag tahay inaad kasoo aado meesha way adag tahay inaad iskaga soo hawlgasho tiraa bahashaa kusa taas waxaa la yidhaahdaa yacni waa allow sahl oo iska sabitsbimayn marka waan isa soo aadnay meeshi waxaanu ku talagalay nasiib haddii aan gudbi karo iyo inaanaan gudbi karin wayna noo suurto gashay oo waan maaraynay inaan gudubno si fudud waan ogolay meeshii maxamed aad buu mahadsan yahay waxaan jecelahay cali inaan weydiiyo markii sida uu bashiir ka warbixiyey aad idin soo gashay inaad gashaan jaamacadda gudaheeda sidee buu ahaa shirku shir dad inta laba kasoo qayb galay shir si habka loo soo agaasimay buu ahaa bal warbixin naga sii shirka gudihiisa cabdiraxmaan oo waad mahadsan tahay markii aan gudaha galay waxaanu fadhiisanay kuraas aad u qurqurux badan oo loogu talagalay dadka madaxda ahaa dadka diblomaasiyiinta ee safaaradaha u shaqeeya dadka xal jiray waddanka kule
magacyada sida rofesarada oo kale iyo ahaa run ahaantii shirku wuxuu ahaa shir aanan horay uga qeybgelin noociisoo kale. Waxaa shirka imaaday madaxweynihii hore ee mozambiq, madaxweynihii hore ee waddankan yar ee jasiiradii loo yaqaano cape verde loo yaqaano, madaxweynihii hore ee south africa Thabo Mbeki, iyo rofesarro aada u badan. Cabdiraxmaanow, shirku si kale kuma garatide, wuxuu ahaa nooc aanan weligii hore sida loo soo agaasmay aan arkin ayuu ahaa. Runtii waxaa kaloo yaabka igu dhaliyey markii aan arkay waraqadihii jariidda Soomaalida Ogaadiin ee banaanbaxaysa ay qaybinaysay, ay ila soo agfadhiiseen dhowr shaqsi oo kala duwan oo meelo safaarada kala duwan ka kala imaaday, ayla soo kala fadhiisteen oo aan saa uga qaadan fiiriyey inay waraaqadihii imkaranaysa ay jariidu ay qaybinaysay ay ahaayeen. Kadibna waxaanu aada u sugeynay inuu meelo zanaawo imaado oo aanu sugi lahayn. Run ahaantii markii aanu gudaha galay, waxaanu ka koobnay arday dhowr ahaan ahayn, nin walba gees ayuu fadhiistay, nin walbana wuxuu aada u sugeeyo oo sugi lahaaba imaanshaha meelo zanaawo ayuu sugi lahaa. Waxaa kale oo discouragement nagu noqotay ama niyadjab nagu noqotay markii nalagu dhahay ninkii meelo zanaawo ahaa maanta caawa ma imaanayo, duruufo jira oo waddankiisii iyo dadkiisii ka haysta awood markii nalagu dhahay. Taasaa nabiyana discouragement nagu samaysay. Shirkuna waxaan ku qiyaasi karaa dadkii kasoo qayb galay, awood dad ilaa 2500 meelaha gaadhaya ayaan ku qiyaasi karaa dadkii kasoo qayb galay oo isugu jira bulshada nooceeda kala duwan. Walow ay u badnaayeen dad sida safaarada oo kale ka imaaday, dad xiran adwar wanaagsan waddanka ka haya, ardayda jaamacadaha kala duwan waddanka ka dhigata. Adu waxaan ku qiyaasi karaa deshiraan weligii soo marin oo fursad mid kale ii ahaa ayaan magaranaysa ku qiyaasi karaa. Kadibna waxaan markii aan xoga dheeraada aan sii raadinay, aanu ninkii macnaha wuxuu imaan waayey aanu sii raadinay, waxa ay ka geen weyday ninkani inuu maqlay inay ay joogaan dad ka mid ahaa ururka dhalinyarada Soomaalida Ogaadiiniya inay shirka uga horreeyaan, sidaa daraaddeed inayna qabsanin wixii kasoo qabsaday Mareykanka maalmo ka hor, inayna kasoo qabsanin. Marka waad mahadsan tahay Cali. Waxaan rabaa inaan marka u gudbo Siraaje. Markii aad gasheen, sida uu Bashir ka hadlay, gasheen invitationkii, idinkoo muddo sugahaya invitationka, markii martiqaadku idin suuragalay, sida Cali ka warbixiyay aad gasheen, shirka quruxda badan ee madaxda kasoo qayb gashay, sideed ku ogaateen Muuse Imaaney iyo Mirre Sinaawi markiisa la sheegay? Saynu warbixinta ku haynayna oo ahayd meeshii usoo safray inuu lecture ka jeediyay ahayd, markii sideed ku ogaateen inuu Muuse Imaaney nin ma waxaa laga sheegay shirka, mise sida u sugeyseen buu shirka dhammaan? bismillaahi raxmaan raxiim axmed daraax xalmid cilna yaa raxmaan iyo bacda ogaada news. Runtii markaanu gudaha galay waxaanu ogaanay inuusan joogin. Waxaa qaybtii shirka daadihinaysay oo ka mid ahayd gabadhii shirka daadihinaysay oo ahayd ka socotay qaybta technology, science and technology, oo sheegtay iyadu markaa inuusan uga qaybgelin, inuusan kasoo qaybgelin cudurdaar uu sameeyey awgeed. Thabo Mbeki wuxuu halkaa ka cadeeyey inuusan uga soo qaybgeli karin meelo zanaawo rima jira awgeed, taasoo iska caddahay. Sidoo kale ilaaha qaarkood ay sheegayaan in magaranaysa uu ka warheray in gudaha ay ku jiraan jaaliyada ogaadeen inay gudaha ku jirto oo invitation meesha ay ka heleen. taas marka waxay sababtay markuu ogaaday ninku inuu gudaha loogu jiro inuu ka baaqsaday goobta shirka. Waxaana cadeeyey si cad u cadeeyey dhib ahma jira awgeedna u sheegay inuu ka maqan yahay Thabo Mbeki iyo weliba gabadha shirka daadihinaysay sidoos kale. Taasaan waxaan ku ogaanay marka inuusan goobta joogin. Sidee buu dareenka shirka u noqday Bashir markaad maadaama goob jooga ahayd, markii la sheegay inuu Muuse Imaaney imaanaynin, war ahaana ninkii ku qoraa inuu lecturka jeediyo, yaase bedelay goobtiisii? Kolley madax kale oo sidii warqadii invitationka aanu ku helay aan ku qorayn, oo sidii obasaanta madaxweynihii hore Nigeria iyo madaxda kale uu sheegay Cali, oo liistada kusii jirin baa meesha imaaday. Shirkana marka muhiim buu ahaa oo dadkaas titleka sare leh Cali sheegay baa kasoo qayb galay. Waxaana ciwaankiisu ahaa shirka oo lagaga hadlayay kulli dashibaan gafanansiga Africa in Africa,
oo sidii loo promote gareyn lahaa dimuqraadiyadda Afrika. Marka dadka diblomaasiyiintii sida ay wax u jiraan kulley kuugu sheegmayaan, sida uu Siraaj Chaata ka dhawaajiyay gabadha shirka furta, waxay sheegtay inuu markii uu dadkii kasoo qaybgalayay isaanu qorshaha noogu jiray bay tiri inuu imaado malezinaawi muna iman, waxaana kawabta mayna sheegin laakiin ka cudurdaartay bay tiri. Cudurdaarku noo soo gudbistay madaxweynihii hore ee Januubi Afriqiya Thabo Mbeki, isna wuxuu sheegay inuu dhib jiro, dhibkiinu la imaay, laakiin dhibka muna noo cadaynin. Marka shirka lama dhihi ninkana bedelaya ninkana waxeeye, laakiin arrin shirku muhiimaddaas nimankii kale igu horreeyay ka hadleen buu lahaa. Annagu kolley waxaan u aragnay inay guuldarro ku dhacday ay tahay keligii taliya Malezinaawi oo waayo madaxda meesha waxay ku celceliyeen mudaharaadyadan ka socda dalalka carabta ee North Africa iyo Middle East ilaa sanadkii hore socday, inayna Afrika military sii haysanaynin. Dad profesoro aqoonyahanaa ka hadlay oo lagu celceliyey dal lama adhaagaraynin oo dal lama sheegin, laakiin waxaa la yidhi inaynan arrintaasi sii socon doonin Afrika guud ahaan. Iminkana ay dhib badan jiraan oo dalal badan oo military haysto ay hoosta ka horayaan. Marka waxaanu aragnaa dhabarjab ku yimid inayna tahay bacniwey markii hore, iyo hadduu imaadana haddii walbaba hadduu xataa maqnaaday in raggaas title kale ahe oo uu imaaday la sii qorsheeyey ee jaamacadda weyn ee waddanka ku taalla ee ninka loogu marti qaaday inuu khudbad ka jeediyo. Waayo gabadha hadda ag fadhiday mahabeenkii aan South African, qof kale ila hadlaysay waxay lahayd dadka wax Ethiopian maba joogaan dadku South African. Marka waxay malaynaysay oo ka fikiraysay inuu Prime Minister-ki Ethiopia imanayo meesha. Dadkoo dhan marka saasay ku talagashanayeen, su-aal la isweydiiyey bay marka noqotay maxaa ku dhacay, laakiin wax si keliya looga jawaabay ninkaas wixii ku waxeeyey. Cali baa sheegay haa xoogaanu yar helay inuu dad u soo dirsaday liistada dadka lagu marti qaaday jaamacadda inuu ka helay OSU inay shirka ku jirto. Marka waa din jabhada oo inaga taatiig badan leh oo taati maaratay iska saas ahaa. Marka war rasmi ama ah, laakiin ilaahaasa waxay noo cadeynayaan inuu liistada ka helay, inaanu shirka martiqaad ka helay. Marka shirku arrintaas wuxuu focus gareynayay Africa militarigeeda in laga saaro oo Africa ayna u fiicnay military, maaragtay corruptionka, maaragtay dictatornimada, arrintaasay baa ahayd. Marka saasuu shirku adigu muhiimadiisu lahaa focus gareynayay. Aad baad umahadsan tahay Maxamed, maadaama aad tahay madaxa xiriirka caalamiga ee jaridda ogaadinaya Koonfur Afrika, in badan aad la soo dirisay socdaalkii Malezinaawi uu imaanayay waddanka Koonfur Afrika, ilaa haddana weli aad ku sii hawlan tahay. Sidee baa dareenkaagu arkaa, ma waxaa la dhihi karaa kahortaga shacabkiisu uu ka hortagay, ama sida jaridda ogaadinaya oo kale oo dagaalan uu kula jirtay xorriyadda, iyo sida ururada mucaaradka ee diidan xukunkiisa sida xamaarada oo kale, sida Oromiya oo kale iyadana raadinaysa independenti, dhan kasta waxa loo dhigo dadka ka soo horjeeda maamulkiisa noocay doonaanba macnaha u halgameyn, miyaa la dhihi karaa way fashiliyeen, mise wejigaa waxbay ku noqotay shirka oo uu kasoo qaybgalayo oo laga hadlayo diktaatornimada iyo maamulka suuban? Sidee labadaas aad u qiyaasi kartaa dareenkaa? Runtii horta marka aad fiiriso institution-ku wuxuu u qaabaysan yahay macadkan inuu soo saaro hogaamin saliima oo fiican oo bulshada iyo dadka Afrikaanka u waxtarta. Barnaamijkaasi waxa uu Thabo Mbeki uu barnaamij u sameeyey institution-ka waxa ahayd inay madaxda Afrikaanka ee maamusha wadamadu inay ka helaan aqoon iyo kororsi, yacni hogaamineed oo habboon oo saliima. Arrintaasi marka macadkan uu u samaysnaa iyo ninkani waxa uu yahay, horta waa laba isburinaya oo iska hor imanaya. Marka hore ninkani waa nin dictator, inuu macad hogaamin saliimana ka khudbeeyo waa arrin iska hor imanaysa. Hase ahaatee, waxaan u maleynayaa iska hor imaanshihii keliya laguma daynin, laakiin waxaa ka hor yimid yacni caqabad uuna gudbi karaynin. Sidaaduu cagaha u soo dhigay gobolka, waxaa yimid sidaadii uu cagaha u soo dhigay South Africa, isla markiiba waxaa ku ballaanbaxay jaaliyadaha kasoo horjeeda ee kala duwan ee jaaliyadda ogaadinaya ka mid tahay,
iyo jaaliyada kale oo badan oo maalintii koowaad ee 23-ka ahaydo santon kaga hortegay oo madaxbannaanimo maadsan. Su-aasha waa kuu soo waday, wuxuu la kulmay 23-kii laga soo bilaabay ilaa 25-kii, marka dareenkaa kadib waxaad raacaysaa ilaa intuu soo degay ilaa 25-kii. Sax wey. Marka horta ninkan markii uu yimid habka aan kuu sheegay weeyaan oo waxa isburinaya macnaha macadka iyo wuxuu ka khudbeynayay dareen ahaana ninkani waa nin dictator ah oo isbedbedel badan runtiina aan ku kalsoonay naftiisa. Saas awgeed wuxuu sababaya inuu jara ka booda sameeyo goor iyo ayaan oo uu ka booda meeshii uu ku socday meel kale uu ku socday meel kale. Waxaa isagana caan u ah isninkani inuu sida daqsiga shir walba uu ku hudsado meel kasta oo filayo inuu shilin ka soo galo. Tanna iyadana waxay ku noqotay laf dhuungasheo jaaliyadihii ogaadeenaya waddanka South Africa oo aada xoog weyn ugu leh ayaa ka soo horreeyay. Marka aniga dareen ahaan waxaa ila muuqatay ninkani inuu yacni yidhi ma carmaan la qisle ma maxaybaa tufisle aashii ahayd. Marka taa haddaan kaga baxo dhinaca kale 23-ka waxaa ku bilowmay ninkan banaanbax jaaliyada ogaadeenaya ay qayb ka ahayd iyo jaaliyada kale. Wuxuuna u maray in yaroo gaaban jaaliyadaha markii uu shirka ka baxayay markii uu soo gelayayba aada bay jaaliyada ugu qayliday, aada baa dareenka shucuurta iyo dadku u istaageen. Yacnii santon waa xaafadda yacni ganacsiga South Africa inta ugu badan ay ku yaalaan, dadka ugu maal qabaysan ma degan, waxaa sixiray dariiqyadii, magaalada waa laysu kala gudbi waayay, dhowr saacadood bay xidhnaayeen. Dadkii marka magaalada ka ganacsan jiray caadiga ah oo dhindhiga markii ay yidheen waxaan muxuu yahay malla zanaawi muxuu ahaa, waa nin Ethiopia haysto dictator baa lagu yidhi dadka. Marka perceptionkiisii dhannaa baa isbedelay sababtoo ah prime minister oo dadku waxay ku leeyihin marka ninkan in dimuqraatiya oo xunaysan oo raxas waxba kama jira baa dadkan isaga ka banaanbaxaya, dadkan kumaankunkay meesha taagan. Marka arrintaasi weji ka bax iyo sumcaddiisi oo dhibata, ilaa hadda wax t v a kamuna soo bixin, ilaa hadda wax jaraa'id oo si toosa isaga u waraysta ma jiro. Jaraa'idkii ka baxsi buu yahay dhibaatadii uu geystay awgeed iyo saxaafadiinta uu geystay, jaraa'ido fara badan oo deeday ayaa jira sida daily mavic ku aragtaan oo kale. Jaraa'idkii xitaa uu leeyahay meel laaliya meelu ninka ka gaaro gabaad buu ku jiraa kolba meel buu gelayaa. Arrimaha ugu sii daran ee ninkan hadda aan odhan karayaba ilaa 25-kii meesha way ku wareejinayaan kol hadduu iska kansalay 24-kii uu ka carari lahaa, waxaa ugu sii muhiimsan oo ka jira meesha hardan siyaasadeed oo ku saabsan AU-da. Barnaamijkaasi waa muhiim in laga warhayo. AU-da waxaa socda in la bedelo ninkii hore oo hore u haystay gudoomiyaha ahaa commissionka AU-da, waxaana loo qalqaalinayaa inay qabato wasiirka arrimaha gudaha ee South Africa oo loo diyaarinaya arrintaasi oo yacni taliska dhiigacabka ee rejiimka uu dareensan yahay haddii la bedelo ninka qoladaas inuu dareen cusub yahay. Marka waxaa ka socda kalfadhiyo isbedel ah oo sababaya in ay yacni Global African Diaspora Summit as well as waxaa ka socda yacni committee kala duwan oo Africa ama gudiyo kala duwan oo Africa oo kalfadhiyaale baa jira, kuwaas ku dulmeehahaya marka inaan lagaga yeelanin wax raadi iyo saameyn lagu yeelanina, sababtoo ah meeshu sidii hore ma ahaanays Africa oo Addis Ababa oo keliya laguma shiriyay, caalamka dhan baa lagu wada shiri doonaa, waddan walba la tegi doonaa, arrintii ahayd xiritaankuna waa burburaya. Marka isagoo aada uga walaacsan arrintaa oo ay tahay Africa AU waxay ahayd yacnii dayr loo sameeyey dowladda Ethiopia markii la aasaasay, tana bixintiisana waxaa iska lahaa madaxweynihii Maraykanka ee la odhan jiray John F. Kennedy 1963 ayaa lagu aasaasay, taasoo talabixin ku siiyay dowladda Ethiopia inay samaysatay unit ay kaga hortagto dowladdii Soomaaliya. Marka waana lahayaa caddeyn baa lahayaa iyo documenti arrintaa qoraya oo caddeynaya. Marka deyr buu ahaa loo sameeyey, isagoo ka warwarsan deyrkaas inuu dumo ayuu hadda ku meexahayaa 25 ilaa hadda waxaa ku hayay magaalada intaas ahayd. Marka ilaa 25 wixii gaaray waxaan ka xasuustay inaas waa haddaad masan tahay Cali, maadaama dadaal dheer u gasheen inaad shirka ka qayb gashaan, aada kana qayb gasheen inuu idinna ay suuragelin inuu yimaado kaliyateli male zinaawi, sidee buu dareenkaagu yahay oo markii hore waxaad ku socotay qorshe, maadaama qorshihii uusan ninkii meesha imaanay dareenkaagu sida yahay ma maxaa dareemaysaa inaadan gaarin meesha u socotay mise inaad dareen wanaagsan aad ka dareemaysaa shirkii?
الحمد لله عبد الرحمن وحاقول رمان أمضى صومالية أغادينية إيه أورك أو أن أغادين ستورينت أسوه هويته إنو نبننكي كسوة دولي ميلا نوهي إيه أوها غرشيس إنو ماشا لقدر كتشي ديو إنو كراستي سي بناناتو جابو قول وحلو دقاء أنجيرنا إيتاي تاسو دادال إرادها عمو بحنا مرحبا تاو حاكو تلمان كارا قول أنجارني إيتاي وأنا كنت أقول لك أنا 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 كنت وأد فرحتي في شعور تيدا إن ماسرة جرسي ما كان ركيد كسماري ده وجدينيه أما كوي إن وأد كوه في فرناندري إن هالجنكا أما كوي كلا أول هرم حرجري حوقا لير إن كوي هذاك ده بير ده صعد كها شغلة بعدين إني أي هاين هالجعن إني أي بورك بدوتين إني أي نور ما ومقرنا يساعي وأد يأد وقول ده يصير إنك ماشى لو فوقين لها هل مرة لو أكلها عنك؟ أنا بدو بس أتعرف إن سرقة بالدرجة كأكبر محسوس وشيء اللي يدور كده غير أبتدى ودنيا يبرنامج كذا وين طالع؟ بسم الله إن رحنا واحد وقتها سانس عنه زعل مدن إن هم ده كده واجي وكله إلا أي واحد ده بس تاني وقت يلا شيء ذي من زناوي تصير رسمية ما لو قال إنه في كون في تشكرسيه ماشى إلا أو دميت أنا وعني وابشر أنا كأخر إني لبعة تانكي بيشة أو شنبر كهر إنه إيمان أي مركز كلي الوصول تبعي تاسو كينا سعف سيدا سيدي شركة دربة قد عقل وقلن توقل إنه قلن تور ربي الحمد لله مركز أنا وعني ندو وقع أنا فشر إني وعن سو جيدنا يا أوس يو مركز سجوك تو إني ما تيجين إندي ومدو دتك أي سجاين أنا هاي أنا وكمنا هو يوروب جوك وامريكا جوك أنا ما مركز سجوكان waxaanu soo jeedinayaa inay u istaagaan halganka inay garanaysay codkooda iyo cilmigooda ka qayb qaataan inay garanaysay sida meel kasta ugu mudaharaadeen loogu dhigay sidii kan David ku dhacday qalo meel kasta inay daba taagnaadaan oo dadka naga fasireyska codsiino oo nu garanaysay hadaan loo yar la xiriirin hadaan la xiriirin qof kasta oo la xiriirin inaan ka sameeyno inaan xiriir sameeyno bulshadii aanu garanaysay aanu qaybinno ajaladihii aanu qaybinno dibaatada iyo xasuuq uu ka wado meel kasta aanu soo sameeyno marka always-na waxaan ku wada sameynaa Twitter ka kale iyo Skype ka kale wada sheekaysi iyo wada fadhi baan ka yelanaa dhalinyarada meel kasta joogto waxaan isweydaarsanaa aragtida iyo fikradka aan habkan marba ku imbiruf gareyn lahayn halkankanaga iyo hadalka ummadanada meel kasta iyo goob kasta aanu joogno dib kasta aanu qaadato marka waxaan aad aan rajaynayaa kulay way taagan yihiin oo wax hadda waan dheeran si rabaan laakiin aan iska kaashana mar walba hor istaaga mila zanaawi iyo inta u shaqeysa inta baa alxamdulillah waan hor istaagnay waan hor istaagi doonaa meel ka soo aad soo dhigo aad tahay bashir gabagabadii su'aasha ugu dambeysa ku weydiinayo waxaad naga saa warbixin gaaban ururka dhalinyaradii ardayda ogaadeenaya iyo xiriirka intaad ku jirtay hawsha ku mashquulsanaydeen malalahaydeen laamaha kale sida ama Yurub ama Pacifica ama Mareykanka oo kale xiriir ma karahaydeen oo dad xiriirsan oo og tilabada qaadaysan ma haydeen mise wuxuu ahaa qorshe kooban conference kali oo kaley in waxnaba wax guud arrimahan ugu soo kordhay inaan macluumaad istaan marsanno noo taalo oo ah hawl aan waan samaynaa waxnaba arrintan hadda inuu fadhinay malaysiyaanka khusaya marka taa hore hadaan ku horeeyo haa xidid waanu leenahay kaley ururkan hadda aniga hadaan ku jiro sanadkan inba la sameeyey oo maartay aan maanaanaad maartay sanad South Africa maana aadan dadkii hore usii joogaan ahayn East Africa haggaan jiray marka guddoomiyaha annaga mudane axbaab cabdinaasir axbaab
يهرت نبي الفراق الرونا نبو وحانو إن أكاديميك أنا هما أكاديميك أنا كم مشغول صنا هاي إن متونا يعني أهل ما حتى إن أنا حتى شيء أقول لكيني إن سواش هذا خصينا أهل ما إن شاء الله والله ما قلت دونا إنه إلهي أنا وكاشنا إن أنا نسمينا نرجعيننا وخاصة وقت كان صوت أفريقيا أنا مهوس وصيد حتى الله تذكر أقومي هن هذا بروفيسور هذا إن هي هذا حقوق الأطفال صحافة أنت أنا طالب نقطة سواش هذا خصي حليل أنا قمت وقعت سيني ها البال كيسكيب كنا ده هو إيميل هذا نذا يا تلفون وأنا كوالا هذا لا إن بشي هاره إن الركود النوال اللي وين إنت هذا إكزيكتيف كأبان كشري أو نكده جسنا خطبة إن مثلا إن مجاهد شيخ إبراهيم إن إست أفريقيا وين غلا صو حليلين وهبين كأونا بينا هاي يوروب قيبه هذا كل دول طالك يوروب إن كندا إيو أمريكا إيو ساوت أفريقيا قيبه عندنا كه عندنا نوتشو جا ما كابيش هاد دينك تبي ماله هاد أحلى دي يعني هبين ميتين خاص وكل أونلاين عنو والله هين عنو خطبة عنو الدنيا هاد جود مجاز كده جسني إن ما كأحلى الكلام نجا إن وانو هذا إن إنت أنا أبو هذا وطن كمان أنا أدرس يجوا من ساوت أفريقيا عنو ما كا إن شاء الله هنا إن وحن رجينا ربنا أرحمه وين بامس كان نصارى أو ديب لقى فبعد إن شاء الله مدوني لكن ديب لقى مغلطان أو أرحمه أقوش هذا. إن هذا بدو ما سنتهاي سواء سواء بدو بس برنامج شو بقول كمين دونه يا محمد الدين أنا محمد داهر إن بدها حيرك عارم جا يشري دوجا دين يكون في أفريقيا محمد هذا سوق هو بعيا محل تعبان كرا وشاري دو أي تلعب ده نقاطة أي كوجان. إن هونتي arintan jaliyadu faa'iidooyin fara badan oo maanta ilaa shalay ilaa markii ay soo baxday ee la dareemi karayo fara badan bay ayay gaadhay hadii aan wax yar gadaal ugu noqdo arintii kasoo qayb galkii lecturekiisa iyo barnaamijyagii waxaa xusuus mudan in ninkan report-kiisa oo rasmi ah la sii daayay 2020-kii bisha 10-kii subaxnimo in population kala soo galiyay oo intii ka horeysay oo dhan la qarnay maadaama 24 ka qabanayo 22 kala soo galiyay population haddana waxa kadib laga bedelay 3 saac ka hor markii uu shirka qabanay arintaas waxa ku tusaysaa yaani hubaal la'aantiis inuu aan certainty yahay oo una meel ku ekaan karin oo nin wareegayay marka arrimahaasi waa arrimo xusuus gaar ah mudan waxa kale oo aad ii yacni aan u soo jiitay indhahayga iyo qalbigayga waa waxaa ka mid a jaaliyadda ogaadeenaya in ay tustay maanta awooddii ay lahayd ee gaarka ahayd inay dadkeeda ay abaabushay inay dadkeeda isu keentay in ka badan 800 oo qof ayay jaaliyaddu ayay isu keentay oo ka kala yimid daafaha waddanka oo barhkood ay soo socdeen 2,000 oo kilomitr waa isu jiraan yacni magaalada Joburg iyo magaalada layda Cape Town weliba inta ka shisheysay barhkood ka yimaadeen marka waxay ku tusaysaa barnaamijkaas inay jaaliyaddu ay gaadhay heerkeedii ugu wanaagsanaa ee halgan ee ay ku jirtay waxaa intaa u sii dheer oo guulaha la taaban karayo ee kala in saxaafaddii ay ka warheysay oo saxaafaddi maanta ogtahay dhibaatada ogaadeen inay ka jirto oo qof kasta ay isweydiinayaan waxaanu wareysiyasiinay radioyo kala duwan oo ay sababtay banaanbaxanan ku gaarnay keliya sababta oo dadku nama aqon markaanu maanta banaanbaxii gaarnay markaanu maanta tusnacigu baxo xoogadeedii waxay soo jeetay indhihii saxaafaddii localka iyo kuwii caalamiga ahayd waxaa noo ballansan kuwo fara badan oo kale waxaasoo dhan waa guul la muuqan karo waxa ay tustay shucuur dadka ogaadeen iyo dhexdiisa shucuur aan hore loo arag sababtoo ah waxaan arkay sida uu ka dhawaajiyey ururka dhalinyarada dhalinyaro ka mid sida caadi oo kale kuwii shalayto yacni dhinaca kale u orday oo maanta xaggan isuguwada yimid oo leh warxageed ku socotaa markaad ku tiraa ama ay kuwa kuwii yaqaanay ay siyar xoogaa xifaalayaan wuxuu leeyahay warhead anigu halkan kuligii waa taagasanay maanta kaloo maadiitay yacni waa wax macnaha aada iyo aada marka waxaa ku tusaysaa taasi yacni guulaha ay gaadhay jaaliyadda ogaadeenaya jaaliyadda ogaadeenaya waxaa hadda daba fadhiya jaaliyadihii kale ee soomaaliyeed waxaa daba fadhiya jaaliyadihii qoomiyadihii kale ee qaxootiga oo ka dheeganayaan khibradda iyo waayo aragnimada ay jaaliyaddu isticmaashay jaaliyaddeennu waa jaaliyad gudaweyn runtii oo khibradaha la wadaagta caalamka
jaaliyadaheena kale ee jira, sidoo kalena xubnaha South Africa aad bay u mahadsan yihiin sida ay maamulkooda iyo xubnahooda gaarka ay isugu taageereen. Taasna waxay dhalisay inay awoodda jaaliyadda muujiso. Marka guulo fara badan oo kala gaargaar ah baan gaadhnay, oo aan hadda intaan ka sheegay ina kale ay qasoorna way jiraan oo aan hadda rabinna meesha ka caday. Aad baad u mahadsan tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qaaliyaha badan. Barnaamijkeeni caawa oo ay taariikhdu tahay 25 May 2019, halka ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamijka waxaa soo qabanqaabiyey wakaaladda wararka ee Ogaadeeniya, Ogaadeen News Agency, waxaana saaray duubista iyo qabanqaabada xaafiska warfaafinta ee jariyadda Ogaadeeniya Koonfur Afrika. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Saciid Daahir. Kulanti waxaana dambe. Wasalaamu calaykum.